مسؤولين كترسان حزبك محافظة كالكلمية يا همبليا ودري مدحونها عصب سومال لان ودورتي موسى بيحي عب سلينتان وقلاءه قدوميها دقمدة فروينة قدومي كحيقين كقبل كمرودي جاحي حزبك كلمية عبد الرحمن شاما حريه قدوميها قرب كردالي يرادا هير قران حزبك سي عبد النجاح سيا يولا تليها مدحوينها أحمد حسن أروى مسؤولينتان وارمها سيكاها ليانا وحايا يلاهدين سبحانه وتعالى دور الصديقين نقلني dalka ka dhacday nabadgelyo inoo ugu dhameeyay baan ilaahay ugu mahadnaqayna mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo hirgeliyay doorashada dalka ka dhacday waqtigeena ku qabtay aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayna mar labaad waxaan ugu mahadnaqayna in teermkiisa labaad ee uu ka tanaasulay in ku xigeenkiisi in Muuse Biix Cabdina aad baan ugu mahadnaqayna madaxweynaha mar labaadka waxaan leeyahay madaxweynaha guuleystay iyo madaxweyne ku xigeenka madaxweynaha Muuse Biix Cabdi waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo waad guuleysatay halkan badan baad dalkan u soo gashay dadka iyo dalku maanta way ku siiyeen kalsoonidoodii Ilaahay idinkii waxaan kaaga baray hawshaasi lagu igmaday inuu si fiican Ilaahay ku garab galo iyo qayale iyo bogaadin baa uga diraynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la doortay mudane Muuse Biix Cabdi waxaan leeyahay hambalyo waxaan kaloon yana hambalyada leeg u direyna qaran weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka qiimaha iyo qayaha leh ee doortay sida muga iyo miisaan kale ee aqlabiyada leh codka u siiyay kuwana waxaan leenahay dhamaantoodba hambalyo hadafkii iyo guushii agaadheen idinkoo wada jira ayaan idinku hambalyeynaynaa waxaan kaloon hambalyada leeg u direynaa xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland labada xisbi mucaarid maxaa la dhahaa ucid iyo wadani sida aqlabiyada leh iyaguna wanaagsan maxaa la xilkasnimada leh ee wadaniyada leh ee turaari ku jirtay ay u aqbaleen natiijadii doorashooyinka ee laga soo maxaa la commission ku soo saaray taana waxaan u leenahay aad iyo aad hambalyo waxaynu maanta kaliya inu codsanaynaa uun inagoo isku dhan oo qaran jamhuuriyadda Soomaaliland ah inaynu halkii madaxweynaheennii hore ee xilka kasii tegayaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo inuu soo gaarsiinay dhammaantiina kasii wada qaadno madaxweynaha cusub ee la doortayna aynu la hinjino inuu kor ula qaadno halka maanta marayna inuu kor uga sii socono inoo qabsoonta 13kii bisha November ee ku guda jirno ilaahaysina ugu horeyn mahadnaqayna mar labaad ka walaalay waxa mahad iyo bogaadin gaar ah mudan bulshooyinka reer Soomaaliland ee guusha quruxda badan gaadhay mucaarid iyo muxaafidba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa doorasho xasaasiyadeedu sida uu yaray kaydii sida nabadgelyada ilaahay inoogu fuliyay waa wax ilaahay loogu mahadnaqo aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa mar labaad oon iyagana bogaadinayaa gaar ahaan da'yarta Soomaaliland oo inta ma aan aaminsanahay hablayay nabadgelyada inta qurxin karta doorashooyinka Soomaaliland ama fool xumayn karta oo meelaha ninka ujeedada lehi dhalinyaradu beenta loo sheegi jiray sida xisbi walba taageerayaashiisa rag iyo dumar dhalinyari waayeelba ay ugu foofeen inay musharaxay doonayaan in xisbiga doonaya ugu codeeyaan ayaan guud ahaan ku wada hambalyeynayaa gaar ahaan taageerayaashii xisbiga kulmiye ee halgankoodii iyo himiladoodii ay u rumowday ee musharaxii madaxweyne iyo xigeenkii ay doonayeen ilaahay ku guuleeyeen codkooda ku soo baxaan iyagana gaar u hambalyeynayaa walaalayaal kulli biseyl baa ka muuqday wanaagsan oo biseyl siyaasadeeda bulshada Soomaaliland gaar ahaan daayirta sida safafka nabadgelyada loo taagnaydo saddex xisbi oo kala codeynayaan haddana aanay deere u hindiinba wax ilaahay loogu mahadnaqaa horay uga socon doona waa dareemaysaa inaynu waddadii horumarka iyo hayweygii biseylka siyaasadeed inaynu hayna way muuqataa alxamdulilah rabbil caalamiin insha allahu tacaala waynu kasii horumari doonaa haddii ilaahay idhaahdo waxaan marnaba aan la hilmaami karin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo rugcaddaa siyaasadeedu weyna halgamaagii magacweyn lahaaya isaga oo teeremkiisii labaad bulshadu diyaar u tahay codkooda diyaartay sida gobonimada loo hineeyey ayaan isla u mahadcelinaynaa imakana diyaar u ah inuu musharaxii uu xushay xisbigiisa kulmiyey noqdo ninka uu talada dib qoris dhiibka u dhiibi doono musharaxii xushay inuu guuleystay imako diyaarinaya xafladii qabanqaabadii uu xilka hoggaaminta qaranka ugu wareejin lahaa imaka u diyaarinaya isagana madaxweynaha leenahay ilaahay cimri dheer iyo caafimaad badan kugu duceynaya madaxweyne taariikhda baaldahabaad ka gashay madaxweynaha cusub ee la doortay mudane Muuse Biix Cabdi ugu horeyn walaalayaal xil culus oo miisaankiisa labaad ee loo dhiibtay ilaahay waxaan leenahay mudane madaxweyne ilaahay ha kugu garab galo allah ha kugu aasturo ilaahay ha kugu guuleeyo hoggaaminta qaranka taas wanaagsan allah ha kugu guuleeyo waynu duceynaynaa inuu ilaahay ku aasturo ku guuleeyo jecelahay inaan hambalyo u diro madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku xigeenka
مدن موسى بيح عبدي يا عبد الرحمن عبد الله إسماعيل وحن لا يهاي همبليو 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 ده واحد كان راعين يا بوشوين تا سومالي لان أول عدي يسدح الحسبي يسدح دي مرشح أول ترتمى يي مذهبينه هي مذهبين كفرينك لما أنتوا عادي عاد بنو همبليين يا سيدا شرفت له نظام كله أيو مركيلو كله قولي سيلي سوى هنيجي يا سيدي نظيف تاهيت يا حماسة دنا لهيت يا هدنا أنا مقرن سعر هي في فردين عين وقلي دور شذا السوق هذي تي إيش عالمك وحقرك عاي قيمة هين ولهين وحنا آدي لسوء دين يا دل كان يرين اعتراف كلهين يا هدنا والله أنت على جنت وكصواب حي هدنا مركي دم بأي سي هولي يا مركي محكمة المركي كميشو كينو قول لواقي أي سي هولي لما أنتوا السوق ثلاث سنين وواحد وين وين وحادي عاد وين وين waxay taasiina tusaysaa inuu nahay bulsho bisil oo dimuqraadiyada yaqaan oo ka ilbaxsan dadka asaagooda ee maanta la fursad ay ku doorteen madaxdooda ee dagaalada badani ka socdaan iyo kuwa marka ay doortaan isqabsada ee dagaalku ka dambeeyo waxay na tusaysaa inaynu soo arag galay saddex doorasho oo mid sideed jir cod laga helay oo markii dambe kiis sideed ka laga helay uu ku guuleystay oo mar saddexaadkii markaa inuu marayno هوي وواحد هذه هذا قيمة بدن صدق دور شو أم ذهويني أو حاول يرب بين سومري تاسو لما أنت إن توصل سوم الدين النحاي وحن مركب ما دوس وشيدين يا سيدا شرفت لا يور أحسن أين الرك يدو مري دمان أين سلا قاضني إن الحال كا كوضنا مذهوينه هنا ومذهوينا قرن أو كي دور تي كي آن دورن دافع جيسها سومري لأن دم أنت دو مذهوينا وحب بها يا هين لسبر برتاجو وحاس كلوبها هي معارضة نظيفة أو تصوم له وكغل دنيا حسين شامع ستار تي في هركيسة.